السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالميلو الباتشوكتان كسو دوادا وركا تيفيغا سوماني چانل وركا داوان دونتان ناه كو دو قدور كواوين وحاكمي دا رسول سارها الدولة داكم يلغار كي سوماليا يو حفيسك قرمدا ميدو بي سوماليا ايا هو حايسي ودا چيرا وشاعيين انشان يلاباتاك بيشان تدوبادو كبلابان دونا مغالا دا مقدشو شركا انسيحين تا دستور كا سوماليا وري عبد القادر عمر عبد الله ايا حالد عافيماد لوغو قاداي مغالدا نيروبي دلكن كينيا وحنا لغا سو قاداي مغالدا مقديشو وزير كخيغينكا وزاره عافيماد كاي سومالي لان وها اي بينيسي ورر شيغيا اني بوقتي مغالدا مقديشو وررك دبدنا وها اوغو واوين اوغو يران 9 iyo 1 qof ayaa ku dhintay weeraro loo adeegsaday qaraxyo banbaanooyin iyo rasaas la furay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Iraq intaas oo warka madaxdiisi waxaana ku soo socda warka oo faafasana saaxate ku soo dhawaada qadar iyo raxiisina رئيس الوزراء الدولة دكوميل جارك الصومالي يا بروفيسور غاس يوولي بحفيز كصومالي يا قرمة ميدوبي أي سوى تجرا وحياة شاعين إن شاني لواتك بيشان تولاي وكبل أبان دونا مقالة مقدسه شركة سحنت الدستور كصومالي نعم محمد بشير يا وربحين تنكس ودرتي مقالة مقدسه حل إسفهم درك وصاب صن صاحل الدرجة عن سحنة الدستور كي يحبناها برلمان كعصبة صومالي ay soo kala dhaxgashay madax dhaqameedka ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meelgaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergaga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustin Mihiga waxay si wada jir ah u shaaciyeen in 25ka bishan uu si rasmi ah Muqdisho uga furmi doono shirka ansixinta dastuurka cusub ee dalka oo dhowr jeer hore uu dib u dhac ku yimid labada mas'uul oo ayaga iyo xubno ka tirsan xukuumadda ku meelgaarka iyo gudoomiyaha gobolku ay booqdeen madasha ay ku shirayaan madax dhaqameedka Soomaalidu ayaa sidoo kale shaaciyay in la kordhiyay tirada baarlamaanka cusub ee laga dhowrayo in ay odayaashu soo xulaan ergaga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustin Mihiga oo waran odayaashu u jeediyay qodobad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in madax dhaqameedka Soomaalidu ay ku fashilmeen hawshii loo xilsaaray inkastoo muddo dheer kadib ay maanta soo gudbiyeen hordhaca hawshii loo xilsaaray Augustin Mihiga oo sidoo kale odayaasha u sharaxay hawlaha looga fadhiyo in ay qabtaan iyo muddada ay heystaan ayaa dhanka kale xusay in la kordhiyay tirada baarlamaanka cusub lagana dhigay 207 xubnood halka markii hore ay ka ahaayeen 225 xubnood kuwaasi oo odayaasha laga dhowrayo inay ku soo xulaan sida ugu dhaqsiyaha badan The names of the 275 parliamentarians and this time please is the 7th of August the world is waiting the parliamentarians are waiting the Somalis are waiting give us the list start the work tomorrow to complete the list of the 275 parliamentarians. Deadline is the 1st of August. Announcement of the parliamentarian is 2nd of August. This selection of the parliamentarians, which really should have belonged to the Somali men and women out there, the 10 million, but because of our problems in the past 22 years, we are still giving it to your elders. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meelgaarka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna dhankiisa ka hadlay muddada uu shirku socon doono iyo tirada ergada soo xaadirtay ayaa ugu baaqay odayaasha inay bilaabaan liiska xubnaha baarlamaanka cusub maalmaha ka dhiman bishan si markaasi looga hortago dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtinimada dalka oo ra'iisul wasaaruhu xusay in haddii uu dib u dhac ku yimaado uu dalku gali doono xaalad ka adag tan uu hadda ku jiro oo waa maanta kumbaysa si akaanaysa waqtigana soo xadgudbiyo guushii inay doonahay haddii aanu hawshii aan dhabanahay oo dhabaan deegan iqbalay anana aanu suuqa ka ahayn ba qaban waayana aad moodo inaan markaas ku daraysanayn sidale guushii hooyay muddo waxaad soo gudbeen
سمرتان كي يركضا يركضوا بالديار وليو الله يتمن سنة الكور الجديد وهذا الديار هي هنا بصور كان صحيا دبوا مواقع بعيدة بشهر لكن حتى السيدة اليمين شوي وحا بصور كي أسعين كي سيدة الإنسان مش شهر أكين كيدي وبرمع إنسان دمنا حرجين إلى مركز سوى وصوله بس عنده أسعد بسوق بس عنده تراس قلبنا مركز قلبنا بس عنده يسوق وهو مركز هو يلا فيش غير هذا صدق هذا يو جاهية مركز أول صلاة تنك إذا ركب ودم على المركز هنيل هو مركز إن كل الجاهدين بسوا أفتر أول صلاة تنك وهو ما يبصر كمان أول صلاة تنك أنه إذا مرك هاوشي أنا أسوف هو يسوع أسوف أنا موسيقى تاني هاوش أنا أي مرك أنت أي قبل أي وضوء أسعيد بسطورك وقنا إلى برولان كل الوارد برولان وانا رمينا يا صحرتاك يبعنا مرك إلى برولان وعنا يسنع سيادة أسوف علي إلى بشك أباك كل سوكك هنا إن نوصر لما يسدره وعيدني يصعب تاني بعدما لكن وقت النجلة وأسبوع لدينا من الوليين فالغرباء هنا بسورة بس التاني شاني غباتي كبشة مرتبين معنى مدى أربعة لأيه وردي قوصة يساية مصوبة كيسي يشبه مجالي تبقى جنة وردي جنة سيدي كبشة مصوبة دردة سيدي كعية سيدي سبيتين سوماليا وكعبين سوماليا wariye Cabdiqaadir Umar Cabdulle oo magaalada Muqdisho dhawaan ay ku dhaawaceen kooxo hubaysan ayaa waxaa xaalad caafimaad loogu soo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyadoo laga soo qaaday magaalada Muqdisho wariyahayaga ah Cabdiqaadir Cali Hussein Koronto ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho wariye Cabdiqaadir Umar Cabdulle kuwaral oo kooxo bistoolado ku hubaysan ay todobaadkii bishan ku dhaawaceen magaalada Muqdisho oo in muddo lagu la tacaalayay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya Cabdiqaadir Kuwaral oo qaadistiisa ay gacan weyn ka geysatay hay'adda midowga dhalinyarada Soomaaliyeed ee US ayaa hadal kooban oo warbaahinta ku siiyay gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyay xaaladiisa caafimaad iyo sida uu arko in dhaawaciisa lagu tabiibo isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Hadii aad waa xaaladaha ee xaaladda soo gaaray ee kamida ee noocay soo qabtay soo ee taa xaalad waxa rajaynaa in loo joogsado daraado oo dadkeena ee Muhammad ee hay'adda ee Soomaaliya ee US oo baan ka wareejisay sidii leegi lahaa arrimaha sida ah oo gaar ahaan magaalada Nairobi. afayeenka maamulka gobolka banaadir ee dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay إن Cabdiqaadir Kuwaral loo qaado magaalada Nairobi isagoona ka dhawaajiyay in qaadista suxufiyiinta looga baahnaa dawladda ku meel gaarka Soomaaliya magaalada Nairobi dalka Kenya si caafimaadkiisa loo soo dabiibo runtii waxaan ka mahadcelinaynaa US oo qayb weyn ka qaatay sidii loogu soo daaweyn lahaa dalka dibaddiisa waa arrin muhiim ah runtii oo laga rabay in dhihi karo dowladda laga rabay in kaan in waxaan yidhaahdaa wariyahan dhaawac laga soo gurigiisa joogo degmada degmo ka dhisan gobolka banaadir ee uu dhaawacay waxaan yidhaahdaa service ka sameeyo fulinno laakiin waxaan ka mahadcelinaynaa hadii US oo gudoomiyaha maamulka degmada warta nabada deeqo Cabdiqaadir Axmed oo wakiil ka ahayd hay'adda US ayaa sidoo kale yana halkaasi suxufiyiinta kula hadashay wariyaashi kala dhinteen ilaahay ha u naxariisto
جواهر محمد بارقب oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa tacadiyada loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed. laba wiil ama bastoolada intay qof dilaan ay iska dhaqaaqaan waxaan anigu arkaa wax shacab buraale ay ka yihiin waayo shacabku waa dhimanayaa marka qofka lagu dhufta kan ku dhow ama bastoolada wataan guri ugu dhow hubayaan marka dabcan waa wax maaragtay ilaahay qadartiisa u dhacay masiib darada waddan haysatayna ka dhacay mana aha si xad ugu horreeyo la dhaawaca waxaana suurtagala kuwa ka badan oo hadda nool in lala maaragtay loo maleegaayo maaragtay ama la dilo ama la qalbaasiyo ama la dhaawaco horay ayaa sidaan oo kale tiro sucuudiyiina waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka dibadiisa iyadoo cabdulqaadir cumar cabdulle kuwaaral uu ka mid yahay tiro suxufiyiina oo ka badbaaday iskuday dila oo la doonayay in lagu khaarijiyo. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga ah Alcatel ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyihii hore ee SSC Saleeban Ciise Xagle Toosiye ayaa dib ugu laabtay deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasi oo uu uga maqnaa safar dhinaca dalka dibadda. Waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisii dibadda iyo weliba waxyaabihii uga soo qabsoomay. Waxa uu ka hadlay kulan uu kula yeeshay magaalada Dubai madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, oo uu sheegay kulankaasi inuu ahaa mid wadahadal nabadeed ku salaysan. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dakhtar. Dadka bari ee magaalada Buuhoodle saaka waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay hogaamiyihii hore ee SSC Saleeban Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye oo in muddo ah safar uga maqnaa magaalada Buuhoodle. Waxaana hogaamiyaha SSC Saleeban Ciise Axmed Kaar hoyga uu ka degan yahay Buuhoodle kusoo dhaweeyay dadweyne aad u fara badan, waxaana uu kala hadlay meel fagaare ah isagoo soo qaaday kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ka dhacay dalka Isootaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waa kan isagoo hogaanka SSC arrimahaasi ka hadlaya. Ramadaan Kariim dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Buuhoodle sida sharafta leh ee tulnimadana noogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Mas-uuliyiinta aad sheegteenu saragnay dhammaantood waxaan ka wada hadalay danta iyo nabadgelyada sidii looga wada shaqeyn lahaa. Nabaddu waa muqadas, waana waajib. Danta noolaha ku iyo nabaddu ku jirta xabaddu xal ma colka waraf ma lagu dayay. Nabad in lagu wada noolaado cid walba danbaa ugu jirta, taan ka wada hadalnayna waa taas. Ta in laga wada shaqeeyo loo baahan yahayna waa taas, in ciidamada la kala qaado, in dadka isku deegaanka aan kala maarmi karin la nabadeeyo, in waxdii maxaabiisa lays dhaafsado la sii daayo, in dadkani waa Soomaali meel la kala tegi maayaan, waa dad wada dhasho isku deegaana, in nabad buuxda cid walba nabadda danta ugu jirtaa la helo. Kolley anu shaqsi ahaan mabdiyan baan aaminsanay waana ka shaqeynaya. Intaana weye intaanu madaxda ku wada hadalay waana isku wada afkaranay dhammaantood in si nabada wixii dhiba jira lagu xaliyo, in qof waliba waa ka daasha xabaduna xal maaha. Waa intaa weye intaanu ka wada hadalay. Waxaa jira dad fara badan oo nabadda diidan, colaadana aan wax ka tarin, dad nabaddana diidan, colaadana aan waxba ka tarin baa jira. Kuwa waxaanu leenahay waxba laydinka weydiin maayo nabadwaxawey mar haddaydaan colaadaba wax ka tarin, nabaddana waxba laydinka weydiin maayo. Reer Buuhoodle nabaddu ka goolaa sida colaaddu uga goodo
nabaduna iyaga uga go'da waxa la yaalo wixii xal ah nabad lagu gaaray ama nabad lagu helayna waxa weeye waanu qaadayna waana soo dhaweynayna waana sameynayna waana in laga gudbo weeye nabada laga hortagayo marka la soo qaado laga gubanayo nabada way u baahan beelaha dariskeena waa u baahan wada hadalada heshiiyey nabad yaanu ka wada hadalnay mas-uuliyiintaas iyana waa u diyaar cid nabad baryaysa ma jirto cid walba waa u baahan tahay intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay salibaan anjee xuseen axmed cawil bacaluul axmed xasan nuur iyo weliba ismaaciil xaashi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka buuhoole dhammaantoodna waxay sheegeen in fikirkan soo jeediyey hoggaanka SSC ay ku taageersan yihiin umadan buuhoole soo dhawaysay hogaamiyaha salaan ciise aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay waxa uu nooga warramay ana haddaan dhalinyarada nahay codka dhalinyaradan ku hadlayaa marka hore dhalinyaro iyadaa dhimata runta iyadaana nolosha u baahan waxa weeye waxaan u baahannahay horumar nabad iyo nolol dhalinyaradu ayadaa damiirkeeda iyo dadnimadeeda iyo taladeedaba gacanta ku haysa ma aha cid in loo abaansanayo waa ku soo dhawaynaynaa kadib fikirkaygu maanta aad iyo aad iyo aad u sarreeya si sharaf leh oo daacad iyo midnimo iyo qarannimo ay ku jirtaan ku soo dhawaynay guddoomiyaha howlaha faraha badan ee ballaadhan ee uu qabtay hadiir ay ku reeen dhinac walba taabanayana aad iyo aad baan ugu garab taaganahay waana ku hambalyeynanaa ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo sharaf iyo wanaag inay ugu dhammaadaan fikirkiisa wanaagsan ee aanu la garab taaganahay wasalaamu calaykum hogaamiyuhu kulamada uu galay ee uu xambaarsan yahay hadafka nabadda ayaanu aad iyo aad u taageeraynaa aad iyo aad baanuna usoo dhaweynaynaa halganka dheer oo uu galayna waxaanu aaminsannahay oo aanu qabnaa inuu nabad ku raadiyey in sha allahu tacaala aad iyo aad baanu garab taaganahay qof kastoo maanta buuhooda jooga inagu buuhoodan baynu maanta ka hadlaynahay inaad waxaanu kaa codsanaynaa oo weliba kugu amraynaa inaad soo dhaweyso nabadgelyada waana u taagana waana taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa nabadgelyada iyo wixii ka shaqaynaya ugu dambayntii hogaamihii hore SSC salabaan ciise axmed kaar oo sida weyn lagu soo dhaweeyey buuhoodle waxa uu sheegay inuu kulamo la bilaabi doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan buuhoodle kalena hadli doono qorshaha nabadeed ee isagu haatan wado cali cismaan yuusuf cali dhagjar telefishka caalamiga ee somali channel magaalada buuhoodle xarunta gobolka cayn wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee somalilan ayaa waxa ay beenisay warar sheegayay in dhowaan ay booqasho ku tagtay magaalada muqdisho sida uu warkan nooga soo diray magaalada hargeysa weriye khadar macalin deeq wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka somalilan nimca xuseen qowdhan ayaa maanta shir jaraa'idoo ay ku qabatay xafiiskeeda waxay ku beenisay warar sheegayay inay ka tagtay magaalada muqdisho waxay sheegtay nimca xuseen qowdhan wararkaasi inaanaysan iyo raatoona lahan isla markaana laga beer abuurtay oo aan waxba laga weydiinin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka nimca xuseen qowdhan waxa ay sheegtay inay sharciga la tegsan doonto isla markaana ay dacwad ka dhana u gudbi doonto xeer ilaalinta somalilan ciddii ka dambaysay warkaasi laga baahiyey oo sheegayay inay ka tegtay magaalada muqdisho kuwaasi ay ka qoreen qaar ka mid ah warbaahinta somalilan nimca xuseen qowdhan oo arrintaasi ka hadlaysa waxa hadalladeedii ka mid ahaa muraayaduna hadday ka been sheegto fiyu aragtida ummadda runtii waa wax laga khajilo ani waxaa bermeeda tegin mala tegay umana socdo wax alla wax ii yaallaana ma jirto waayo somalilan baan ku noolahay deganahay ummaddaydaan u shaqeeya karaamo ku leehay somalilan iyo soomaaliyan hore u kala socoto wax dib isugu noqonayaana ma jirto runtii markaa websaiteka waxa laga rabaa kaga hadhi maayo halka uu warkan ka keenay oo caddayn leh in aan ka helo ayaan runtii websaitekan uga fadhiyaa anigoo aan kaga helayn hadalkaas shacabka reer somalilan gudayo dibadda meel kastoo joogaana waxaan u sheegayaa somalilan wax soomaaliya u yaallay ka raadinaysaa ma jirto qofkii shaqsigeed baan u lee tegi karaa isaga u taalla laakiin xukuumad ahaan anigoo afka xukuumadda ku hadlay wax siyaasadda maanta xamar ka socotiyo loolanka xamar ka socda noo yaalla ma jirto waayo waxaanu ummaddaan xil u haynaa masab ummaddu leedahaan ku fadhinaa qaran nabadaan fadhinaa hal cad bay kala socdeen somalilan iyo soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku celinaya ha laga waantoobo hadalladan beenta ummaddu laga sheegayo runtii waa wax laga khajilo oo aan loo dul qaadan karin haa xeerilaantan daawad u gudbinaya kamana hanaya ilaa aan ogaado halka warkaasi ka soo baxdo ta kaleda waxaan hubenay qaran
قرب بالهوينها أنا وحنا شخص من قفقة شخص قاعد تجي كذا الدنيا يسوي تجي كذا لكن أمضى بحسيتها تيتر كذي قال إنه بدأ بس ده أنا ما كان واحد يعرفني يعني شرفت أمضى عسل هذا خبر معلدان تلفيش قارم على سمالي تشانل هرجيزة مناسبة لوحوس هي أفرتن جورة دي كسورة قتى مركي لقرية أفكا الصومالي عيا لوقا بتودن كبريتن مناسبة دو كدع ذي كونفور بري مجالا لندن عيا لوقا بتي جوبته وحلقو آخر استو اللي بيري جاب بيخم هالكاسي وعور بحين تناقص ودري وريها يجا عمر شيخ آدن مناسبة لوحوس هي سنة جورة دي أفرتناد كسورة قتى بريد أفكا الصومالي عيا لوقا بتي اللي بيري جاب بيخم إكويل كونفور باري اي مغالدان لندن مناسبة دينا وحيو دعضي سيداتان سيدا قرال قرال لو لغال لغال لو ان حدية بهاي ايدن كيدا ليه يحي حرن ماان قادنا وحا اسكو يميد وغوي كونفور اسكو تميد نين انجلسو يقان انو سبا وحا ويقان تليان مي الله بحال واي وحان كم ماربي ومركا ويني ان قالو ديان ميشكو هاي سنو وحف سمال اسكو قرال مجر وحان قري ورقة دي اوه رئيسة وزادة كبحث انا قري انا قري اوه دبلوماسية يعني دبلوماسية وحي اتكو قران ورقة اف دبلوماسية هو لغير هذا النوتة نوتة فربال بقى لقراء اصو اف صومالي كو انا قري وحان سمي برنامج بوغشو مدحويني اوه رئيسة اف صومالي انتي ان قري وحان ليغا السحي وحان ليغا وزيرك او وروغويا وهي صحي انا وحانيري مدحوينها مركو اسو تاغو الباب كديارات دمانيري وها اسكو دراي وحو يري ما هيسا وها وي مدحوينها مركو اساسو تاغو اساسو تاغو بوغا اف حمر وحواي بقا بقا واه بقا يا حنون تاريسا بقا يا حنون ريسا بقا ماشي كبدا ماشي على الله وانا بقاو نقام بقا ونقام هدوب يالو وحكل مع حقوقي هذه ولو مر مايو اساب يال سلان يو سلان جرا جرا بجرتي جاج مع حقوقي مركا هسا هاتي وحا انيغا رايغي يحي هدي اي تهي ان انو كا هاد الله اف صومالي اف صومالي هو حويان اد يا اد اي او قوتا دير يحي هدي لدونا اي حقا دايلكت كاين لغا هاد لو هل كيدا بقول دايلكت باتشرو فربضان هذا إنه قطط لو بهن إن لقرة ولو قرة بوقتنا ومدقونية تلفزيون كمرك الله جهد لا يقوم بسخلات تواوينة حاجة جرامر كلا سمين عيو إن ليس كإلى عليو وواجب دتك يجي هرة تواوينة إن لقدريو اللي يلا دافع سمع له عالكم مريا وسيد من يا ريا بدم بسيد من إيسا أفكنا وا فرقه هين هذو فرحة كبحون فرحة لو هين إن وحياه بدم بالإلو بيا وأن لجرين هدوتو أنا الكلام فدي أبو سامالي جمارك تي ما أنت إن حسكي سي ما أنت كهلايا إن ملقوط ده علي أو ملقى هذلي يعني مارك تي تكنيكال هنسد وحلاق وراء وحلاق يا بدتك وحقرية بدتك هذلي وحقرية لو والله بدتك قارنوا ورجال وحيل الصاق ربع آخرين نينك لكن وحقرية وانية قارنا فرصة ما دي قرالك مركا مل برمود قري مل دلعسي oo halka ma laga helay macnaha in ayaan idin waydiinaya mise arintaa wali maarad anuu sarta halkaas aan moodaya mar sharabaad sharabaado dadad dambayn la maana ka dhammi eriyada noocaas xeerkaas ay marayaan een laakiin kuwi alan laha aha sida cod oo kale codad buu noqonaya ama hadaynu eegno cad oo kale cadad buu noqonaya lud oo kale ludad buu noqonaya laba laab ku asigeli maayaan kusmaanu kamid wala waa lamid mararka qaar kood meela aan loo baahnayn baa la lama laba oo laba laab ligeliyo oo laga marmo meel looga baahnaa waa looga tagaa taasina afkii waxbay ka xumeynaysa sidaan halkan ba ku soo aragnay iyo qaar kale badan ba assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ka wada ololahan ee gurmadka iyo heelinta af Soomaaliga iyo muxuu aha magaca naadiga been waxaan jeclahay inaan u mahadcelin aanu mahadceliyo dadkii intii gacanta ka geysatay kulankeena oo suurta gelisay aan ururka Salaq Soomaaliya advice group aan iyo gudoomiyahooda Cabdul Qadir Faarax Jibriil oo dadaal badan sameeyay runtii si ay maashoodan ay u suurta gali lahayd iyo guud ahaan ba maartay aan reer Salaq sidii hadda uu sheegay maartay walaalkii maartay yani hadlay ugu dambeeyay aan iyo library gan maartay sidii gaarkana marti galiyay intuba aad u maadsan yihiin
بحوين تقول كان صدق سومالي أدباسري فورم أو هدا أبو كر أو قدومي كنا أنا سوبي شيء جن تايتل كيس لكن نك قفهان يقول حاجة هي أدي هالكان خلي سنورن إن أدي أدبان أنا جا اللي رجالين وقطها ما شاء هالكان أتي مادين ولما وحنا أدو شاء الله دتك هالكان ما أنت شو جا حافظ يدو وكويرت مركب وحنا أدو موقت دلكين يدوم كجارهان دتك يدو وقت صوما والمي كيمد هالكان ururka dhalinyarada mutadawiinta ASET Kofo Gebile ayaa munaasabada ay ku gudoonsiinayaan shahaadooyin arday si tabaruc ah u baran aqoonta tacliinta waxbarashada dadban waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka Gebile xubno kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gebile wasiir dawladda hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Shucay Maxamed Muusa hoggaanka ururka dhalinyarada ASET Kofo ardayda ka qalin jabinaysay iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan ururka yarada sad ka fo oo munaasabadaasi sida heerka sare loo soo gaasinay isla markaana ku qabsaday hoolka weyn ee Qasra Abdulla ee magaalada Gebile ayaa waxa uu go'aan ka hadlay gudoomiyaha ururka Muqtar Sheikh Maxamed Umar waxaanu ka waramay xilligi la aasaasay ururka iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray waxa ka hadlay ururka waayo markii bulshada isku timaado amarka ay raas ku qaato waxay xaqiiqad waxa ay xaqiiqada sabab u maaya waxa ay koobaysaa ama kulli ka ay u maaya kulli oo taas sababo waxaana sidii aga simaha loo soo sheegay bishii nabiye tunaan kumbeeri labada kulli ee marka waxaan u aasaasnay afar qodob oo weyn afar si qodob ee weyn taa ayaa u aasaasnay oo ay ka mid tahay sportiga inuu kor u qaado helaska caafimaadka inay wacyigelin ka sameyno inbeelaska inaan deegaan ka shaqeyno iyo educationka oo maalmaha ay u fadhina dadkeeda afar qodobno anagu waan ka duulinay afar qodobno wali hadda wax loogu furay oo si fiican loogu furay qodobka ah ee education oo maanta adagsi midisi inaan maanta goosano insha Allah waxaan ku qaadanayaa in muddada ee dambe ee aan ku raaday xubnaha qodobka waxaa kala munaasabadaasi ka hadlay Amiin Umar Cabdi waxaanu mahadnaq ballaadhin u soo jeediyay ardayda iyo masuuliyiinta ururka Sadqafo oo ku tilmaamay kuwa jecel la dagaalanka jahliga waxaanu ardayda qarin jabinaysay kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaas ka sii wadaan waxa kale iyaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha ku xigeenka ururka Nimco Ahmed Agaasimaha ururka Mustafa Cali Sahal gudoomiyaha waxbarashada ururka Saad Umar Jaamac waxaana ka warameen dhammaantood xaaladii kala duwanaa uu soo maray urur iyo inta arday maanta ka qalin jabinaysay dugsiga ururka Sadkafo gabagabadii waxa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir dawladda hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Shucay Maxamed Muusa waxaanu mahadnaq ballaadhin soo jeediyay ururka Sadkafo oo ku tilmaamay mid firfircoon oo soo jeeda bulshada maaha markii ugu horeysay noocyada ah ee ururka Sadkafo xaflad u sameeyaan ardayda wax ka barata dugsigooda ee ardayda ku baraan nidaamka aqoonta waxbarashada dadban kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilal Cabdirsaaq Axmed ayaa ilka case telefishanka caalamiga Somali Channel Gebile qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab ee dalkan Kenya ayaa waxa ay la tacaalayaan xaalado nololeed oo adag oo caafimaad darradu ay ka mid tahay haweenay la hadashay TV-ga Somali Channel ayaa sheegtay in xaalado caafimaad darro aad u liita ay haysato isla markaasina waxa ay soo gudbisay in la taageero warbixintan waxa noo soo diray wariye Cabdirsaaq Sheikh Maxamed Cabdirsaaq Afrika telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu bisha barakeysan ee Ramadaan taboqday bukaanada ku sugan xirooyinka qaxootiga dhadhaab si uu u soo bandhigo baahida dadyuga ku dhibaateysan gudaha xirooyinka waxaana bukaanadaasi ka mid ah Faadumo Nur Guuleed iyadoo ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad ayaa waxa ay tiri xanuunkaygu markii uu bilaabanayo wuxuu igu anoo caafimaad qaba soconaya buu igu bilowday si tartiib una ii bilaabay lafaha iyo xanuunaya baan dareemay kabacdi wuu sii siyaaday lafihii murqaha ay xanuun jiray oo lafuhu way dhibshan jireen wuu sii siyaaday sanadba sanad ka dambeeyay wuu sii siyaadayay intii 10 sano aan xanuunsan baan soconayay waliba sanad ka dambeeyay aan socodkayga soo gaabanayay markii ka dambeeyay intii ka dambeysana waan fariistay hadda fadhiga laptopkiisa mar walba xanuunku sii siyaadaya kulligeena xanuunku waa wadan ahay lug iyo gacan ma kala ahan kulli awooda dhanba iga maqan
ترتيب سي أود أسود عايز أسود عايز وان فرست إلى هذا اليوم أنا هذا ويسيد عايز أود ويسي ويسي ناقص هسا ناقص باكو سي سعلا تقترين تمحق دين؟ تقترين تمركا وحا بلا قام قام انك رأم بي لهم وهي كوانا أيو أن تمركا أود تقينا أيقون مقع أيب ميشي كحنونك هل كان حبالا قام قام انك رأيليهن إلو مركا انت تقينا وحبالا قام قام هل كان لقا قام قام انك رأيليهن أيقون دومينا محقا عسن سا دومينا محقا عسن يا إنت المغلا يصلينا يعاونا هدونا وحنقع السنة يا عاونات بنقع السنة يا عاونات تلفون نمبر كيو 072-561-8648 دمان مسلمين تا قاسطن صومالي دا يكو سوغن دولك دودي سوو حنقع السنة ان قوات دا فادوما اي اركان موقال كيدا اي حدا كوار بحسي ان امورتا دا ان اي اسو غرقاران خوف والي باقص مسلم اه meel buu ku sugan yahay faadumo waxa ay ku sugan tahay xirooyinka qaxootiga dadab gaas qaasatan xirada qaxootiga ee xagdheera faadumo waxa ay la haradaysa xanuun muddo soo jiiday ilaa 20 sano marka faadumo waxa ay u baahan tahay in daqtar dibadeed ay aado taqtaynta ku sugnay xirooyinka qaxootiga waxay dhayn waxaan ka qaban karaa mar xanuunkeeda wuxuu u badan yahay jirka oo tabartii ka sii dhamaanayso daqtarintii Nairobi ay booqatay ayagana waxay dhayn halkaan wax looga qaban karo malaha in daqtar dibadeed ay si adid moogi dhamaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay gabadha faadumo ay u gargaaran ayagoo isticmaalaya telefoon lambarka shaashadda ku qoran qof walba oo muslim ah meel walba u joogo gabadha walaasheena ah bisha barakeysan ee ramadaan ay soo eegaya gabadha walaasheena ah ha u soo gargaaro si ay u hesho caafimaad degdeg ah dalka dibadiisa haday noqon lahayd iyo dalka miyi meesha ka heli kartaa qof walba waxaan ku codsanaynaa in telefoon lambarka shaashadda saaran uu kala soo xariiro asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu hooyo Soomaaliyeed oo aad ugu xanuunsan magaalada Nairobi ee dalkan Kenya isla markaasina xanuunkeeda dalkan wax looga qaban waayay ayaa maray la hadlaysay TV-ga Somali Channel oo booqday waxay ka warantay xaaladaha nololeed ee haysta iyo waliba xanuunka aadka u daran ee ay dareemayso ay soo gudbisay fariin bini'aadantinimo ku jirto oo guud ahaanba ay muslimiinta adduunka kaga codsanayso maamadaasi in la taageero Faisal Caseer ayaa warbixintan inooga diyaariyay Safiya Cali Qeyr waa hooyo Soomaali oo ka xanuunsanaysa dalkan Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi waxa laga hayaa dhunta waxa ugu go'an hilib sida ay sheegeen dhaqaatiir ay la xiriirtay waxa uu ama qaado tutuba ayaa lagu xiray caloosha sida aad aragtaan waxayna ka qaadan kartaa biyo iyo caano oo kaliya waa tan hooyo Safiya ku warbixinaysa xaaladeeda caafimaad aniga oo jooga NHS Soomaaliya tuugo guriga igu soo gashay tuugadii baan waxaan maaday dhakadaba dhabaad bay ugu dhuftay baadka cunaha iga dhufteen aniga waa suuxay koomaan galay isbitaal madina lay dhigay waxu ma cuno tube ali galiya caloosha halka qarkaysan tube kaas aan biyaha iyo wixii caana ku shuba gurigeyga waxuma ma maraan biyo walaa ka dhigay saasan sanad iyo shan bilood aha waan soo baxay Kenya imid gurigeyba iskaan iga saareen waxay yiraahdeen waxba ku go'an inaan waxba kama qaban karno hooyo Safiya ayaa umada Soomaalida ku codsatay inay ku caawiyaan wixii waa awoodi karaan waxaan ka codsanayaa dadka dibadda jooga islaamka caalamka maadaama bishi barakeysaneed aan ku jirno inay maadaama Afrika wax liiga qaban karin ee isoo caawiyaan saacad saan la hadlayo dhinaca baaxadda biyeena iga jiraan la sheegay aad iyo aad baan xanuunsanahay ilaahay ba dambigeena iyo kii horey kii dhaxaba dhaafaya walaalayaal meel kasta joogtiin waxaan ka codsanayaa inaad si fudud isoo caawisaan maadaama aanan biyuhu guriga ka cabinin aan wax kasta oo biyo ah biyo aan baan ku noolaan halkaa isaga shubo tubada aad arkaysaan oo dhir badana marka walaalayaal waxaan idin ka codsanayaa inaad meel kasta joogtaan caalamka islaamka aad isoo caawisaan maadaama aan Afrika waxba liiga qaban karin Kenya isaa ugu yiraahdeen haddaba waxaa si naxariis leh loogu codsanayaa ummada Soomaaliyeed meel uu bay dunida ka joogaan inay ku caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed wixii waa awoodi karaan ayagoo ugu soo hagaajinaya telefoon nambarka shaashadda ka muuqda Faisal Caseer Somali Channel Nairobi